السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل عام وراكسن داود يا الميلول باجوك تاني يا سيكاستو نو داون ايسان كسو دوادا بلان ميديا يا برنامج كي انا غاد لينا يا حالته او دنبي اي دغالدا كتاغن قويغا دلك ايتوبيا sidoo kale to wararka naga soo gaaraya waddanka Eritrea ayaa waxa ay sheegayaan in gantaalo lala dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka waddanka Eritrea magaalada caasimada ah ee Asmara ayaa ka mid ah goobaha la sheegayo in gantaaladaasi ay saameeyeen sidoo kale to gantaalada ayaa waxa la sheegayaa in goobaha ay ku dhaceen ay yihiin kuwa ka bedelan kuwii hore to sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Eritrea inkastoo aysan faahfaahin dheeraad ah bixinin sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Ethiopia ayaa wararkaasi iyaguna sheegaya qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin AFP aan idhaahday iyo sidoo kale to Al Jazeera iyo kuwa kale to ayaa iyaguna xilligan tabinaya in gantaalo lala dhacay caasimada Asmara ee waddanka Eritrea TPLF ilaa hadda kama aysan hadlin arrimahaasi sidoo kale to dawladda Eritrea war rasmi ah ma aanan arintan ka soo saarin laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in goobo aad mashquulkood u badan yahay ay gantaalada qaarkood ku dhaceen si oo u dhaxeeya xugaga TPLF iyo dawladda federaalka Ethiopia oo kaashanaysa qaar ka mid ah ciidamada maamulada waddanka Ethiopia ama kilalada waddanka Ethiopia waxana ugu horeeya kilalka maxarada oo iyagu kaalinta ugu weyn ka geysanaya admoodana in ay cad goos iyo cadaawad qaangaara oo xilligii Mengistu Haile Mariam ay u qabaan TPLF oo waqtigaasi waddanka Gambia hanba kala wareegtay dagaalku waxa uu galay maalintii 24aad walina waxa uu ka socdaa hareeraha iyo goobaha u dhadhow magaalada Makala ee caasimada dawladda deegaanka Tigrayga halkaasii oo ay doonaysa dawladda federaalka Ethiopia inay gacan ku haynteeda la wareegto iyada oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan xubnaha TPLF sidoo kale tana xubnaha TPLF ayaa dadaal xoogan ugu jira iska caabintii ugu dambeysay ee ay iskaga difaacayeen ciidamada dawladda federaalka Ethiopia. Ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen guulo waaweyn oo dagaaladii maanta ka dhacay dhinacyada magaalada Makala, dhinaca Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale dhinaca Koonfureedba in ay guulo waaweyn ka gaareen. Ciidamada militariga waxa ay sheegeen inay ku sii siqayaan magaalada Makala ee xarunta gobolka Tigray halkaasii oo ay doonayaan inay kala wareegaan xoogaga si shacabka loo badbaadiyo. Ciidamada dhanka Waqooyi ee Adikrat kaga soo socda ama kaga wajahan Makala ayaa waxay sheegayaan inay qabsadeen magaalooyinka Agula oo 37 km u jirta Makala iyo Wikiro oo 74 km dhinaca Waqooyi kaga beegan magaalada Makala ee caasimada dawladda deegaanka Tigray. Dhanka kale to ciidamada kaga wajahan dhinaca galbeed ee ka kicitamay Almata ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen magaalooyinka Hiwane oo 58 km u jirta Makala iyo kuwa kale. Sidoo kale waxay ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia sheegeen guulo waaweyn oo ay ka gaareen xoogaga Tigrayga oo ay sheegeen in ay ku sii siqayaan magaalada Makala ee caasimada dawladda deegaanka Tigrayga. Caasimada dawladda deegaanka Tigrayga ayaa waxaa difaac xoogan u galay xoogaga TPLF kuwaasi oo doonaya gabi ahaanba in aan lagala wareegin magaaladaasi. General Hassan oo ka mid ah ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay ka awood roonaadeen dambiilayaasha sida uu hadalka u dhigay ayna qabsadeen magaalooyin fara badan oo ku hareereysan magaalada caasimada ee Makala oo ay ka mid yihiin kuwii aan horay u soo sheegnay. Waxa uu sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada caasimada ee Makala hayna ugu dambeyn soo gabagabeyn doonaan dhowrka maalmood ee soo socda gacan ku haynta magaalada Makala iyo soo qabashada xoogaga TPLF sida uu generaalku hadalka u dhigay. Ciidamadu waxa ay sheegeen in gabi ahaanba iyaga wax khasaare iyo dhibaatooyin kala duwan aysan soo gaarin iyaga oo adeegsanaya duqeymo iyo sidoo kale taangiyada iyo ciidanka lugtana ay jab weyn u geysteen ciidamada TPLF. Ciidamada cirka Ethiopia ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay duqeymo ka fuliyeen nawaaxiga Makala
gaar ahaan Timpi iyo waliba Abyali oo goobahan ayaa waxaa la sheegayaa in uu hub ugu kaydsanaa maamulka Tibir. Ciidamadu waxay sheegeen in goobahaasi ay u burburiyeen inayna gacanta ku dhigin hubka halka yaalla xoogaga TPLF gabi ahaana halkaasi lagu burburiyo hubkaasi inta dadka shacabka iyo ciidamada qaranka loo isticmaali lahaa. Waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada cirka ee dowladda federaalka Ethiopia. Sidoo kale waxaa ka dhacay magaalooyinka amxaarada qaar ka mid ah dibadbaxyo waaweyn iyo sidoo kale magaalooyinkii laga qabsaday TPLF ee gudaha maamulka Tigrayga, kuwaas oo amxaaradu ay sheegi jireen in xoog looga haysto. Shacabka amxaarada ee raaya ayaa waxa ay dhigeen dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan maamulka kumeel gaadhka ee Tigrayga, oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin, iyagoo sheegay in ay dad amxaara yihiin. Muddo badanna dhibaatooyin kala duwan ay TPLF ku haysay deegaanadoodan ay doonayaan inay amxaaradooda kaleeto iyo kilalka amxaarada ay ku biiraan. Goobahan oo xoogaga TPLF ay horey gacanta ugu hayn jireen ayay sheegi jireen inay iyagu dhul ahaan iska leeyihiin, laakiin awoodda dalka oo muddo 27 sano ay haysteen iyo sidoo kaleeto boqorkii waddankaasi ka talinayo oo ay kala wareegeen talada iyo amxaarada oo nimanka cadaawadda u badan ee dhexmartay ka mid ahaayeen ayaa keenay inay qaar ka mid ah deegaanadaasi gacanta u dhigaan. Muran ayaana muddo ka taagnaan jiray halkaasi si ay amxaaradu dhulkooda ula wareegaan. Tigrayga ayaa iyaguna sheegaya dhulkaasi inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Tigrayga, laakiin amxaarada ayaa xilligan waxay gebi ahaanba ka soo horjeedaan maamulka TPLF in wax maamula oo kumeel gaara haddii iyaga meesha laga qaado in loo sameeyo deegaanada Tigrayga, waxayna doonayaan in iyaga lagu wareejiyo dhulka ay iyagu leeyihiin. Waana sababaha keenay in calamada dowlad deegaanka amxaarada ay halkaasi ka taagaan, sidoo kaletana ay goobaha taariikhiga iyo meelihii uu ku astaysnaa calanka Tigrayga iyo waxyaabaha sida gaarka dhaqanka ugu ah Tigrayga in ay halkaasi gebi ahaanba ka tuuraan. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Ethiopia Ahmed Shide, oo isaguna warbaahinta waddanka Faransiiska ee France 24 la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay gebi ahaanba soo afjari doonaan xoogaga TPLF. Ciidamada dowladda federaalka Ethiopiana ay dadaallo xoogan sameynayaan, isagoo sheegay in gebi ahaanba dagaalkaasi la soo gabagabayn doono. Waxa uu sheegay inuu yahay mid sharciga lagu sarreysiinayo oo sarreynta sharciga ka turjumaya. Ahmed Shideh ayaa waxa uu sheegay in hawlgalku yahay mid sharci ah, waxa uuna ku andacooday in ujeedku yahay in shacabka Tigrayga laga badbaadiyo jabhada TPLF oo uu ku eedeeyay in ay geysteen gabood fallo waaweyn iyo tacadiyo waddanka Ethiopia iyo deegaanka Tigrayga iyo shacabkiisa iyo qowmiyadaha kale ee waddanka Ethiopia ba ay ka geysteen. Meelaha ay ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia la sheegayo inay qabsadeen waxaa ka mid ah magaalada uu ku yaallo masjidka taariikhiga ah ee Boqor Najaashe, kaasi oo ah mid sanadii 7-aad ama qarnigii 7-aad la dhisay, aana masaajidkii ugu horreeyay ee waddanka Ethiopia laga dhisay oo ay isticmaali jireen saxaabadii Nabiga Cali Salaatu Wasalaam ee halkaasi u soo hijrooday kadib dhibaatadii Nabiga lagu hayay. Nabigu uu sheegay in boqorkaasi uu agtiisa aan lagu dulmiyeynin haddii ay aadaan ay ka baxayaan dhibaatooyinka waaweyn. Sidoo kale afhayeenka TPLF sidoo kaletana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha deegaanka Tigrayga Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay magacaabeen xubin sare oo wadahadalada TPLF u qaabilsanaan doonta, taasi oo la hadli doonta beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wadamada caalamiga ama wadamada kaleeto ee caalamka iyo midowga Afrika iyo dowladda federaalka Ethiopia si colaadda halkaasi ka taagan loo soo afjaro sida uu isagu hadalka u dhigay. Laakiin dowladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in gabi ahaanba aysan ogolaan doonin in wax wada hadalla ay la yeelato nimankan TPLF ay ku tilmaamayaan dambiilayaasha. Wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay inay amar buuxa siiyeen ciidamada waddanka Ethiopia in ay qabtaan magaalada caasimada ee Mekele. Caasimada Mekele ayaa ah halka lagu hardamayo hadda, waxaana moodaa difaacyo badan in ay ka sokeeyaan, inkastoo meelaha qaar wax ka yar 30 kilomitir looga jiro, haddana waxaa jira goobo 50 iyo ka badan ay u jiraan ciidamada federaalka ee dowladda Ethiopia.
laakiin dhibaatada ugu weyn iyo arinta murugada leh ee TPLF haysata ayaa waxay tahay in dhinacyada gabi ahaanba lagaga soo socdo oo la hareereeyay qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Ethiopia oo ay doonayaan in halkaasi ay ku soo afjaraan gabi ahaanba dagaalka. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaalada lagu doonayo wada xaajoodyada iyo wada hadallada lagu soo afjarayo colaadda u dhaxaysa dowladda federaalka ee Ethiopia iyo xoogaga TPLF ee ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia. Dadaaladaasi ayaa ka socda wadamada dibadda iyo sidoo kaleeto gudaha waddanka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu markii uu reesay la kulmay ergeyda Midowga Afrika ee u yimid magaalada Addis Ababa in ay isku dayaan una dhexdhexaadiyaan xukuumadiisa iyo hoggaanka jabhada TPLF kadib in ka badan 3 toddobaad oo uu socday dagaalka military ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxaa la sheegayaa in xoogagan uu doonayay in ay u tagaan magaalada Mekelle xubnaha TPLF ee ku sugan si ay wada hadallo ula soo yeeshaan, inuu gabi ahaanba u diiday oo uu sheegay inaysan amnigooda iyagu sugi karin halkaana dagaal iyo dhibaatooyin ay ka socdaan. Waxa uu sheegay dowladda federaalka Ethiopia inayna halkaasi maamulin wax kasta oo dhibaato oo ka timaadana iyagu mas-uul ka noqon karin, sidaas darteedna aysan ogolaan doonin in mas-uuliyiin Midowga Afrika ka socda oo dowladda Ethiopia u yimid dhibaatada haysata inay wax ka qabtaan, inaysan marnaha aqbali doonin in dhibaato la gaarsiiyo. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed inta beddelkeeda iyagu maalmaha soo socda soo afjari doonaan dagaalka TPLF kala dhexeeya xubnaha Midowga Afrika ayuu uga mahadceliyay dadaalada xoogan ay wadaan, isagoo sidoo kale ta madaxweynaha Midowga Afrika ee xilligan oo ah madaxweynaha Koonfur Afrika u mahadceliyay sheegayna dadaalada xoogan ee uu ku jiro. Dhammaan wadamada caalamka ayuu sheegay in cid kasta ay uga baahan yihiin oo xilligan taageero siinaysa, laakiin taageerada in looga dhigo inaan gudaha waddanka Ethiopia la soo faragelin oo uu sheegay in uu ka adag yahay xiisadaha gudihiisa ka jira. Waxaa weli sii kordhaya macaluusha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gudaha deegaanada Tigrayga laga soo sheegayo iyo kuwa laga soo sheegayo dadkii u qaxay gudaha waddanka Ethiopia intiisa kaleeto, iyo sidoo kaleeto waddanka Suudaan sida ay hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeto hay'adda qaxootiga adduunkuba ay sheegayaan. Intaas daawadayaal, waxaan xilligan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyey ee maalinimadii maanta ahayd iyo guulaha kala duwan ee halkaasi laga kala sheeganayo. Waxaa xusid mudan wararkaasi in ay yihiin warar hal dhinac ah oo ciidamada keli ay ku og yihiin aysan jirin warar madax bannaan oo arrimahaasi xaqiijin kara oo ama dhihi kara. Warkaasi waa war xaqiiqo ah maxaa yeelay ma jirto warbaahin madax bannaan ama wax ka madax bannaan dowladda iyo TPLF oo ilaa iyo hadda laga soo xigan karo wararka waddanka Ethiopia ka taagan iyo dagaalka dhinaca waqooyi. Tan iyo intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.